waxaan jecelahay hadaba anagoo goobaha aan u caymayno gobolka Sanaagu badan iyo meelaha gobolka awdal gobolka Murad Sheekh qaarki iyo gobolka Saaxiilo dhinaca Buuraleed ah iyo hawdka ee saraar iyo buu hoodle waxa ka dii doona roobo badan saadaalaha bariga Afrika ka soo baxa iyo runtii wax weeyaan saadaalaha koonfur ee koonfur Aasiya anagoo inta ba ku xiran waxaad aynu la leenahay oo warka la wadaagna iyo sidoo kale macluumaadka aanu ka ururinay ee dalka loo kala ahaan iyo markay qaabkeena dhaqanka ba eegno roobka hadda da'aya runtii aad iyo aad buu fiican yahay ugu danbeeyay waxa gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland si xiriir uga da'ayay roobab si weyn loogu deersaday maanta waxa barbarkayga taagan agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Cabdi Qani Galeed oo aan wax ka weydiin doono warbixintii ugu danbeysay ee saadaasha roobabka iyo hawada iyo sidoo kale roobab kala filayo inay toddobaadada soo socda ay ka da'aan gobolada dalka sidaad ka warqabtaan wadanka runtii waxa ka urtay wadamada geeska Afrika oo dhan wuxuu roobku ka bilaabmeen horaantii bishan aynu ku jirno ee Maaraj balse dhowr iyo markay 2012 ahayd ayay ka bilaabmeen gobolada Soomaaliland qaarkood waqtigaasoo aanu saadaasha baahinay in roob dalka ka dii doonaan dadkuna marka waxa runtii ay ka faa'iideystaan oo dadka la socodsiinay roobabku waxay ka dhigeen ilaa iyo iminka gobolada intooda badan marka laga reebo waliba waxay aad roobabkaas ugu badan yihiin gobolada galbeedka ee Soomaaliland sida gobolka Murad Sheekh gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil waxaa jira dhinaca gobolada galbeed bariga iyagana waxaa runtii ka daahay meelo roobab fiican baa ka daahay meelaha qaarkood sidoo kale wiiga soo socda waxaan filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo xadiga roobabkii hore ay noo daahay roobab leeg inay dii doonaan way waliba ka dii doonaan doorkii hore waxay u badnaayeen ama toddobaadkii hore aynu soo dhaafnay dhinaca gobolada galbeedka ayay u badnaayeen roobkii runtii qiyaasta roobkaas meelaha qaarkood waxay gaadhay 120 mm ilaa iyo 80 mm ilaa iyo meelaha qaarkood ay 140 mm roobku u gaadhay hadda 4 sanad ka dhan waxaanu heli jirnay 400 mm runtii curashada roobka markaynu eegno waa xaddi aad iyo aad wanaagsan wiiga soo socda waxaanu filaynaa roobku inuu u badan doono dhinaca gobolada galbeedka iyo dhinaca gobolada barigaba wiiga hore wuxuu ku badnaa dhinaca gobolada galbeedka Soomaaliland ayuu roobku ku badnaa sida marka loo eego Boorame iyo marka wixii ka sokeeyay ilaa iyo Hargeysa roobku wuu isku xidhirsanaa roob xadigood aad iyo aad u fiican yihiin oo ilaa meelaha qaarkood 80 mm 100 mm ilaa iyo 70 mm ayaa ka daay siiba ha u badnaado dhinaca aynu xad kale leenahay Itoobiya sida Wajaale oo kale aad ha ugu sii badnaado waxaa jiray roob fiican oo iyaguna Hargeysa uu qoyigeeda iyo runtii wax weeyaan koonfurteeda ka daay iyo galbeedka gobolkanba ka daay iyo gobolka Hawd dhinaciisaba roobkaasuna aad bay u fiicnaayeen meelaha qaarkood ilaa 50 mm ilaa iyo 60 mm bay meelaha qaarkood runtii wax weeyaan dhinaca Hawdko kale gobolka Hargeysa iyo gobolka markaa wax weeyaan Murad Sheekh iyo gobolka Hawd ba ay gaareen waxaa xusideeda mudan gobolka Waqooyiga gobolka Togdheer oo kale roobku aad ugu wanaagsanaayeen waxaa kaloo roobku ku badnaayeen gobolka Sanaag gaar ahaan dhinaca Buuraleyda imika magaalooyinka qaarkood oo kale waxay leeyihiin 5 maalmood magaalada Ceergaabo iyo magaalada Boorame oo kale wuxuu ku daay ilaa 5 maalmood buu ku daay maanta maalintii lixaad bay u noqonaysaa marka runtii rajadaannu ka qabno roob inuu dii doono iyo waqtiga uu curtay oo runtii wax weyn iyaduna aad iyo aad waqtiga ugu habboona sidoo kale roobabkani bal xajmiga laga filayo inay ka daaan gobolada maxay yihiin maalmahan waxaynu filaynay in roobka hadda jiraale waqtiyadan dambe isbeddeladu ay dhaceen sanadihii u dambeeyay waxayna soo maray marar roobku dib u dhaco iyo mararka qaarkood uu hore u soo dhaco ama mararka qaarkood xagga dambe roobku ka soo yaraado taa sanadihii u dambeeyay abaarihii na soo maray waxay roobku xadigoodu yaraaday ama roobku xagga hore laga waayayo May oo kale ama dhamaadka bisha Abriil oo kale inoo dii jiray iyo sidoo kale roobku xagga dambe ka soo yaraa oo roobka gugu caadiyan Soomaaliland wuxuu helaa ilaa iyo maxaa la yiraahdaayeen bisha June ayuu dii jiray waxaa xusid mudan iyaduna sanadkan roobka ina helay maadaama inoo bilaabmay toddobkii oo hore inoogu bilaabmay sida dhaqanka ay ahayd sida wax weyn runtii aynu Ilaahay ka filayno iyo sida saadaalaha aynu kula socono anagoo ku xiran saadaalaha bariga Afrika ka soo baxa iyo runtii wax weeyaan saadaalaha koonfur koonfur Aasiya anagoo intaba ku xiran waxa aynu la leenahay oo warka la wadaagna iyo sidoo kale macluumaadka aanu ka ururinay dalka loo kala ahaan iyo markaynu qaabkeena dhaqankaba eegno roobka hadda da'aya runtii aad iyo aad buu u fiican yahay maantana waxaynu ku jirnaa haddii tiradii dhaqankaas xisaabino dadku wax laga yaabaa in dhaqankii la ilaaway 140 baynu maanta maraynaa waqtigeena roobka ku helnay waqtigeena kale baa ahay waqtigu runtii indhaweyd roob
يعني بغليه أفرت كدة أما الله بغليه أفرت المالها كدة وحفلها أولي بقى صدّن أفرتكم بعد ما يستلم الله ما يروح كنا عرتي تدبي صدّن الله بغلي تدبي صدّن الله بغلي وستي صدّن مالها ستراد واحد يعني أنت هبنا روك وين نود أي وحن فلينا إن روك سيد يتوانا يعني أنا تشارس كوجا في هذه السنة يا يعني رنتي وحن تعال هاي وأنا فرينت هالك أنا فرينا مالها قار كدة حكد يتوانا روب هذا العروس سيدا قبل كأوضة لوكل قبل كسنة قبل een meelo badan oo kamida nugaasha ama gobolka sool barigeed oo kale ee sida gobolka buuhoodlo oo kale waxa filayna inay roobab culculus runtii wax weyn ka dii doonaan ee laba qodob marka waan fureynaa khasaarihii toddobaadkan roobabkii daayay ay sababeen een maxaad ka xusi kartaa imika waxa jirta khasaare roobkii hore ay geysteen oo kale sida galbeedka Soomaaliland oo kale qaar beer een beer ayay qaadeen een dad baa la sheegay laftarkooda laga reebay gobolka awdal oo kale een waxyaabahaas oo dhan baa runtii dhacay een taasina waxay in tusanaysa dadku fariinta in u dirno een bada saxaafada oo marinayno in runtii wax weeyaan dadkuna saxaafadana gaarsiin doonto dadkuna markay saadaasha ku xidnaadaan ay maqlaan waxa soo kala soo saaray in aad u feejignaadaan oo meelaha godan ee biyo fariisinka dadku iska ilaaliyaan meelaha biyo mareenada ee togaga oo kale meelaha qaar kood runtii xukuumadu wax weyn bay ka qabatay mise dhinaca galbeedka kale waxaad moodaysaa inta gabin iyo u dhaxaysa arabsiyo kale dhowr tog baa laakiin togaga hadda bariga Hargeysa iyo Berber isku xidhay alxamdulillaah hadda weynu ka bogsanay in ilaahay baa mahadis kale iyo runtii wax weyn ee xukuumadda oo deeta labadaas ee noo qaaday farinta aad u direyso bulshada qaybaheeda kala duwan maxay tahay waxaan jecelahay hadaba anagoo goobaha aan u caymayno gobolka Sanaag u badan iyo meelaha gobolka Awdal gobolka Maradjeex qaarkii iyo gobolka Saaxiil dhinaca Buuraleed ah iyo Hawdka een qasaraar iyo buu hoodle waxa ka dii doona roob badan waan runtii isleenahay ilaa 100 mm ba xajmigoodu gaaraya maalmaha qaar kood waana sii socon doona roobku weygana in roob dadku iska ilaaliyaan meelaha godan iyo meelaha inta dadku marayo dadku aanay ka talaabin aanay isku qaadin ta kale xusideeda mudan ayaan dadka fariinaa wax weeyaan in laga faa'iideysto roobka in laga faa'iideysto oo dadku biyaha la qabsado xamse xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها